عادات حيرها نسق ما سبيلها لن تكون مديها وفرد عمي دورتها أنا أقول لك يا يقولون كل يا فاس كل يوم تاجلي وحنا شو سوي شو حيقول لك تبلا رأي كل شدات حيها نسق ما سبيلها لن تكون مديها وفرد عمي دورتها waan iska raftaagno oo aynu u horno wixii weena cod uu naga baahan yahay markay waqtigeeda gaadho insha Allah waan dooran doonaa wariyaha laga daba iman oo la xaqxaganin xildhibaanka maanta haddaynu meesha keenay xaqxagashadu waa ka daba keenka tahay marka insha Allahu ta'ala hadii la keeno halkan oo kale ee la shaaciyo wax badan laga ilaaliyo wax ka daba yimaada laga ilaaliyo iyo dhigan nuglaado ila goobtu waa goob aad u adag ee wax weeyaan iska rabtaago oo loo muujiyo wixii u baahan yahayba hadiyad baan idii salaamayaa waan inaynu naqaano caana anagu beryahan dambe waxaanu isweydiinaynay markii aanu baarlamaanadii horena eegnay siday wax u socdaana aanu eegnay madax dhaqabeed iyo guddi iyo cuqaalba waxaanu ku tala galay ha laga yeesho laakiin haggii mudnaabu ka mid yahay insha allahu tacaala aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waa la shaqaynaynaa dee waxaanu hay-adteennaga kaga wakiilo qolyihii kale aan ballamaynayna marka aad iyo aad baan mahadsan tihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القفو اللي بدي هدي بين كلي نك عيار تويجا وحلا إلى هذا نبى أبو بروفيشنال أو هدي بين كتب براوة أنا وحنا هاي تب بره عبد إبراهيم محمود مشرحة نكي معنتي على مسار يي سلطان كي عماني أيا نحن صاحبنا عبد الشيخ يري السبب يربان هدي بين كارك إنه نك أسي هدي بين كلي هاي وهي مسؤولية هاي مركا أنا anigu isagoo standard 2 ee Cabdi Jaaquur arkay inuu yahay hadibeenkii leeyahay nin waa nin mas'uul ah waxaan idin sheegayaa waa nin dulqaad leh waa nin hadibeenkii aqoon leh waa nin hadibeenkii leeyahay ciyaartooyo gobolkan togdhe ragii hadibeenkii dhigooda iyo naftooda u hore ah waa nin xaq badan kula dalka marka waxaan idin leeyahay hadibeenkii Cabdi Jaaquur waa nin hadibeenkii leeyahay u qalmo booskan sida uu hadibeenkii gudoomiyuhu sheegayna waxa wanaagsan deen hadibeenkii xulo hadii jeer hadibeenkii dadka aynu hadibeenkii soo aynu gobolka u dooranayno marka waxaan aad u salaamayaa oo aad iyo aad u mahadsan ragga xulkan soo sameeyay 19 sanadood fadhiya waynu ognahay Cali Mareexaan ninkii la yiraahdo gobolka ku soo noqday isaguna waa ku amaanan yahay oo waa la og yahay oo laga warhayaa waa ninkii ummadiisa wax u qabtaa dadka ilaahay oo dhan baa imiga hadda Cali Mareexaan tiraahdo qof ka reer miyiga iyo ka reer magaalka ayuu garanayaa waxa lagu garanayaa waxqabadkii uu wax qabtay ee degmooyinka uu qabtay ee uu muxuu ahaa gobolka wax badan uu qabtay marka hadalka badin maayo waxa weeyaan hal la soo dhaweeyo halan lala shaqeeyo Cabdi Jaaquur maxay ahaytay yaan lagaga hadlin xafladan oo keliya waa ku barbar taaganahay rag iyo dumarba waa kula shaqeynaynaa adna ha isbedelin sidii hore ha iska bedelin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu nahay taageerayaashiisii oo is-ogeysiinaya Cabdi Jaaquur fiicnimadiisii waxaan leenahay Cabdi Jaaquur dadkii soo salaamay Cabdi Jaaquur waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdi Jaaquur waxaan leenahay ku soo dhawow madashatan adiga magacaagii ku dhegsan yahay
aad musharax ku tahay ku soo dhaweey welcome waan kugu soo dhaweeyna waana sida la sheegay waana sida la sheegay ee ay tahayba way sida ahaan jirtay unbaa lagula shaqayn doonaa adigoo kale sii loola shaqayn jiray yunbaa lagula shaqaynaya taageerayaasha maanta halka isugu yimi iyo kuwa maqanba waxaan ogeysiinaynaa cabdi ibraahim maxamuud bale inuu musharax ka yahay magaalada togdheer martina uu yahay taageerayaashiisii inuu waliba taageerayaal buu leeyahay iyo reer togdheer ha waxaan leenahay aynu dooranno waa nin muddo kare maanta waa nin reer burco ah wuxuu ka sharxan yahayna waa burco horta burco codka ha siiso mid labaataa leh yaana laga daba odhanoo laga soo daba rarin inta halkaa ku qoranna cabdi jaaquur uu ku sifoobe hadday karti tahay hadday aqoon tahay hadday maamuus tahay intaba uu ku sifoobe cabdi jaaquur horeba waa loo sheegay oo ciyaartaygii reer burco oo walaalkay sufi qaleeyax saaxiibkii weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waanu isaga dhownahay dadka reer burco een asal fasal u garanaayo waanu kula shaqaynaynaa insha allah biidnillaah midna waa dardaarma waxaan leeyahay sidaa loo sheegay horeba dadku ilo waa isku fakaro waa isku caqliyo wixii dhacay waa ogyihiine gobolka dub ugu soo noqo yaan lagu waayin sidaa taariikhdu iyada isqortaa maanta calimo reexaan halkan looga xusay sidiisoo kale noqo kuwii hore aanu dooranaanu farta siinay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen waanu weyne deen ugu soo noqo baanu kuleenaa cabdi jaaquur ohay wuxuu kaga duwan yahay musharaxiinta cabdi jaaquur waa nin la doonay waa nin ilahay doorta iyo nin la doono waxay igu maqaalaa markii gaashaanbuurtu ay siisay alle magal cabdille oo la yidhi yaynu ka dhignaa ninkaasi isagoo shaqadiisii wato qurbaha jira ayaa la yidhi ninkaasaa ka bixi kara taasi waxay ku tusaysaa waa tilmaan gaara anigu raggii bari yidhi doorta baan ahaa raggii yidhi doorta yaa lahaa laakiin ninkaa isagoo aan waxba ogeyn layni waanu ku dooranay waa dooran yahay waxaan qabaa maanta oo aynu shaacinay inuu halkaa codkiisa uu fadhiyo xilli baan ku yahay cabdi ibraahim maxamuud kolley anigu cabdi jaaquur dee waxaan ugu yi meesha waa dhalasho waa inaad erkayo wuxuu sharaxay ama gobolka togdheer marka horeysa barxitada ardaaga uu sharaxay aanu ka mid nahay wuu helayaa codka waanu soo baxaya insha allah waxaanu ka noqonaya gobolka togdheer xilli baan waa nin kartideedii aqoonteedii leh waa nin laga garanaya adduunka oo dhan ilaayo maantaanu kacdayna maantan soo agtaagna waa ina kaygaan waliba isku sii xaafadaanu gahayn dadku waan iska sii xignaa kolley codka waa loo hayaa waana la siinayaa dadka uu ka hadlayay xidhibaa tuurtuurna waa runtiisa way jiraan laakiin reerkan kama jirto reerkan uu sharaxay ardaagan u sharaxay waa reer aad u sharaf badan waa reer qiimo leh waa reer ninkay doortaan soo saara waanu ku guulaysanayaa insha allah biidnillah waanu helayaa waana ka helayaan culuqoodii qof kastaa wuxuu gashtana uu ka helayaa gobolkiisana nin laga ku soo noqmaa waa nin imanaya laakiin xaqiiqdu ay tahay waxa weeyaan waa xildhibaan xildhibaan kelmadda haddii la macneeyo waa qof mas-uuliyad qaadi kara oo xildhibi karo oo waxa uu qabanayo iyo waxa uu wado iyo waxa uu samaynaya iyo cid uu ku xidhmayaba maqaamka ay ka leedahay garanaayo cabdi intaa isaga u dhaafi maayo haddii uu hamad yeeshay oo uu yeeshay hilaaca xukunka somalilan ama soomaaliya ama wuxuu doono waa hala yidhaahda somalilan hadduu damcay inuu ka qayb galo waa wax wanaagsan waa waxaynu u baahan nahay dowladnimadu waa waxaynu ku noolahay inaynu cid u diyaarino oo aynu cid u lahaanana waa wax aad iyo aad u muhiima taa cabdi waanaynu ku soo dhaweynaynaa waanaynu uga mahadnaqaynaa waana ta lagu soo xulay ee hore loo sheegay halkan looga sheegay waxaanu leenahay ku soo dhawow musharaxnimada gobolka togdheer oo keliya oo aan ahayn reer keliya yacnii cabdi reer keliya raas ma shaxnaa togdheer buu sharaxan yahay burcu uu sharaxan yahay waa nin macruufad badan iyo saaxiibo badan
iyo ciyaartoog iyo qurbajoog iyo dad badan oo dibadda ku maqan oo mas-uul ka yahay ama uu wuxuu soo qabsa oleeshu shaqaynayay ilaa haddana gacanta ku haya oo mas-uuliyad Soomaaliland leedahay dibaddana ka haya aan cid kale u dirin ilaa xilka isagu isa saaray mooyaane waxay Soomaalidu tidhaahaa dardaaran waa inta laxay yahay laba eray un baan anigu odhan lahaa cabdi mid baan odhanayaa mujtamaceenan kale ee iminka hadlaya ama u yimi ee taageerayaasha ama taageerayaasha noqon doonana eray baan odhanayaa mujtamaca waxaan odhanayaa intii odayaasha hore yimaadeen ee lagu celceliyey waxa weeyaan haddii qofisa soo sharaxo inagu sharaxaada sida inuu naqaano iyo sida caalamka looga yaqaanaa waa kala jaad haddii qofisa soo sharaxo oo dadkiisu soo saaraan waxa weeyaan qofkaas laba waxbaa lagu soo saaraa mid waxa weeyaan waa shakhsinimadiisa iyo qofnimadiisa iyo siduu yahay iyo dhowrsanaantiisa midna waa waxqabadkiisa cabdi waxaynu inagu ku soo saaraynaa insha allahu tacaala labada ayaynu ku dooranaynaa laakiin inagana wax kale ayna saarmaya waxayna saarmaya qofkaa la doortay inaynu mas-uulaynu inaguna xilka qaadno odhanahaya inaynu soo saari karno oo sidaynu u soo saari karnaa siday tahay inaynu hiil iyo hoo iyo dhaqaale muruq iyo maam iyo maskaxba inaynu la ag taagnaano anigu qoro keliya iyo gruub keliya raas keliya ma taagnay waxaan isu soo sharaxay gobolka tabdheere waxaan u mahadnaqayaa marka hore dadweynahan sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan ee isugu jira madaxda xildhibaanada cuqaasha odayaasha haweenweynaha sharafta leh dhallinyaro aqoonyahan kale dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagga leh ee xushmadda leh ee aada u soo maamuuseen inaad igala soo qayb gashaan xafladda shaacinta mahadnaqa kadib halkan hadallo badan baa laga jeediyey hadalladaasoo isugu jiray ma garanaysaa shaksi ahaan aniga ahaan ammaan fara badan oo aanan islahayn malaa waad mutaysatay maxaan ku idhaahaa dardaaran hawsha la gelayo iyo musharaxnimadu dhibka ka horeeya markaad ku soo baxdo ee ilaahay kugu guuleeyo dhibaatada taalla ee ku sugaysa rag badan oo dee af soomaaliga ilaahay u dhameeyey ayaa dad badan oo madax iyo haween iyo odayaal baleba halkan aada uga hadlay wax badan ka hadlay dhammaantii waan uga mahad celinayaa haddaan inta halkaa kaga gudbo mahadnaqa anigu waxaan ku dhashay dee magaalaasa haddii la idhaaho waddanka yeman magaalada caban anigoo yaro caruura ayaan u soo guurnay dalka halkanaan ku garaadsaday iskuulka ku dhambeeyey dugsiga hoose dhexe iyo sareba muddadaan joogayna waxaan ahaa dee sida laga waramay ciyaarihii gobollada xiisaha lahaa ee xilligii dowladdii hore ee kacaanka raggii qaybta ka ahaa guulo badan lagu soo hooyay gobolka speshali markay noqotay kubaddii laliska ee fool bosh loo yaqaanay muddo kadib anigoo ardayahaad yarba waxaanu ka qayb galnay hurintii ama muxuu ahaa dhibeeshii hurinta ee kicisay halgankii dheeraa aynu dalka dib ugu xorinaynay mudaharaadadii ardaydii ka qayb gashay ku mutaystay in lagu xiro jeelka mudheero muddo ku jiray intaa kadib waxaanu la carooray nafteeda meesha la yidhaaho qurdaha dadkii firdhooday nafteeda la cararay ee dabadaha uhaajiray baan nasiibku iga mid degay muddadaa dheeraan qurbaha joogayna intaa waxaan ka shaqaynaya un hadday noqotay halgankii oo kasii socday dabadda
هذا نقطة حرانتي ذلك يدب لو قصة نقضي هذا نقطة اسمه يدب لسكي ذلك وحن قيب كاها والحسوس تا صدح لتشاو علوه ما انت ذلك هو أولين هذا نقطة عمود يهر قيسة يبرو صدح لبا وحن كم ذا عندك يقول ريوك عي إلى يستعيان أو لسمان أو أردنا ما انت على ركتين شرفت لي عي كسو بحضي وحكو بلطي إلا إيو مركي عينو قبلاولي إلا إلو هاجرنا حسبيانا بلان تارتن كي دورشوين كأيو رغال الله فري دالك واقصان مقضي مركا سنة بانشوغو حكا قيب قلعو ركيو ورأي كرل اسم دالك إلا ورنش الاسد مددار هرقن كي كدير دورشوين كي كدير مركي ورقاسي وكو هرأي دورشوين هرأي مدد كدير وحكو بيرأي ورق الله حسبي إلا ورنش الاسد إلا إيو مالتنا ساقان كم بحي قولي سبحانه الكتلة وحنا نتشينا يا عديل هاي لها حسب قاسي دي لابد تيران بودل كسوا هايو حكومة دي هرانا يساقي كسوا رسانتي تان ما انت شوكتانا يساقي كر رسانتي وحنا نتشينا يا إن شاء الله إلي سنغب بغانا دنباو سيس عدنا اي هديل هاي لها قوش ايو كرسي قدل كهي دولان inta kadib maanta waxaan isu soo taageeyay inaan noqdo mushaarac golaha wakiilada sababaha ay ugu kalifay way badan yihiin halka kaga sheekeyn karo hadaan soo koobo xildhibaanadii ay dooranay 15 ka sano fadhiyay golaha wakiilada loo fadhiyay wax badan way soo qabteen calaam way lahaayeen walaal weyn yihiin waxa saad loo daayay wali jihadii dimuqraadiyadda ay doonayna wali tubteedi ku dhicin walaa baarlamaanku waa meesha dal laga dhiso shuruucdiisu taalo shuruucda dalku ku soconayo miisaaniyadda hadday noqoto cadaaladda hadday noqoto dibudhiska dalka hadday noqoto xukuumaddu timaadaa wuxun bay fulisaa laakiin dhismaha dalka waxa gacanta ku haya oo aasaaskii tiirku ku taagan yahay tahay waa golaha wakiilada ee shacabka dadku soo doorto ee matalaya shacabka kula fadhiya halkaa hadday noqoto degaankii laga soo doortay hadday noqoto guud ahaan dalkaba inay xilka loo dhiibo ay ka soo baxaan halka waxaad moodaa weli aynaan magaalaysaa socodbada dal meel laakiin weli maynaan istaagin inaan wax ka qaban karo baan islahay halkaa haddii ragga ku soo baxaya haween ku soo baxaya ay noqdaan haddii ay noqdaan kuwii sax ahaa ee gacmaha isu qabsan lahaa inay halkaa dalka u marayo hoo uga sii qaadaan haddaan ku guuleysto waxaan ballan qaadayaa ama dadka taageerayaashayda u ballan qaadayaa anigu qolo keliya iyo gruub keliya raas keliya uga taagnay waxaan isu soo sharaxay gobolka Tabdheer oo dhan geed kasta iyo guri kasta iyo meel kasta gobolka Tabdheer oo waxaan rajaynayaa inaan istaagi doono codna weydiisan doono haddii ilaahay ilaaho haddii guusha ilaahay siiyo ama aan ranto waxaan ballan qaadayaa inaan noqon raggooda laga sheekeynayay injineer Faarax Xuseen oo dadka lagu soo koriyay dhaqanka iyo siyaasadda oo markaa qurbaha joogna laba yar yar wax badan garanayn aad baan uga mahadnaqayaa dardaar Allaah u badan oo waayeelnimo iyo halka ka yidhi ilaahay waxaan ka barayaa xoggaa oo injineerku sheegay ilaahay noqon kuwa kulluba ilaahay waxaan ka barayaa hadday soo baxo inaan noqdo kuwa aan xoggaa xabadda ka soo baxdo inaan mid ka mid noqdo ayaa ilaahay ka barayaa idinka waxaan idinka filayaa taageero waxaan idinka filayaa ma dhowey imika waqtigii doorashadu iyadoo la isku duuban yahay oo gacmaha la ishaysto waxaan idinka filayaa inaa dee aan codkiina ku guuleysto hanto waxaanan ballan qaadayaa haddaan ku soo baxa halkaa inaan noqdo nin bulcad dagaal ku leh oo aan ka tegin shaqo uga baxa mooyaane aan ka tegin waayo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dunida kale waxayna dheer yihiin ninku meesha laga soo saaro ama kristowaska uu ka soo baxo xafiis buu ku leeyahay shaqaala u jooga waxa laala wixii cabashaa ama talashaa ee degaankii laga soo doortay leeyahay xafiiskaasaa qabta labadii bilood saddexdii bilood mar buu yimaadaa faylkii loo dhigay halkaasuu akhriyaa dabeedna wixii kiisas halkaasuu ka qaadaa dabeeta xagga sare la tagaa innaga waxaad moodaa inaan xagga sare kaga nimo baashi maalinta ninka halkaa laga doorto ee caasimada dalka uu tago isagoo dhuumanaya maalintuu dalka soo galo ama degaankiisu ku soo noqdo isagoo dhuumanaya soo noqdaa dhuumashada uu kaga baxaa waxaan filayaa dhaqamadaasi inay noqdaan kuwa aynu doonayno inaynu bedelno
inkastoo dhaqaalaha dalku yar yahay barkad ku filan aanay haysan xildhibaanadu ay xafiiskaga yeesheen.